دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو مرشح مدح ويني حسبي وداني اهنا قدومية حسبي غاسي يو وفتي بلارن وهو قامينا يو ومالمه قدام بي كسقنا مقالة برعو ايا اوكولو يستدق مدى قرية لو اصور دوين ان هورا لو عرق لوغو سميي مركي اي وفتي دو قارن دق مدى قرية لو حسور دوين حماسة ديسان كو قابلي كمانان ايو كمانان كميدا شعبك ايو تاقر اياش حسبي وداني اكو داقن دق مدى سي كواس اكو دواق ايه هل كردقيو اه كل مية مي وداني ويدي iyo guusha wadani baa leh duc kastaba waxaa shacabku waftida ku soo wareejiyeen jidadka halbowlaha oo ah degmada qoryaale ugu dambeyntiina waxaa loo doonyeeyey damalo waaweyn oo ku yaala degmadaasi qoryaale waxaan ugu horreyntii halkaas ka hadlay qorweynta wax garadka cuqaasha abwaanada dhalinyarada iyo haweenka qoryaale oo shaaca ka qaaday in degmada qoryaale tuurtay reeryadii kulmiyey hore loogu bartay isla markaana diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan ka mid ah dhalinta guusha xisbiga wadani waxaas inoo noqon mayso political siyaasad yani ay ku satisfied baa loo baahan yahay program satisfied political program ka wan la keenaa kulmiye kii hore uu ku fayday kulmiye programki si hore uu ku faylgaroobay marka wax dambe inuu muddo ugu sii korinaa ma jirno waxaan u sheegayaa muuse muuse uu ka xirxiro bar waxba laguguma hayo soomaalila waxba laguguma hayo baraba wax laguguma hayo gabiil ayaad sheegata wax laguguma hayo waxa weeyaan isku xisaabtan adigu waxaad ku foofta inaad noqotid askari amarka qaata maxaan kugu dhaadayeen jananka ciidamada soomaalila tahay xuse cali xaaji xasan waxa kaloo ku xiga siyaasiga maanta siyaasadda haddaan noobo kale axmed banaahay noogu jira ee maniir axmed cigaal oo aanu ku ballannay cabdiraxmaan inuu furaa madaxtooyada noogu dhiibo gabigiisa waxaan idiin sheegayaa badan dadkan jeel buu ka soo baxay oo jeel buu ku jeelkii baanu soo jebinnay waxaan naanagu reerka yidhi geel anagaana wax ku faanaan laana xubno ka mid ah waftidii uu hoggaaminayay guddoomiye ciro ayaa dhankooda ka mahad celiyey soo dhawaynta loogu sameeyey degmada qoryaale anagii xisi cali xaashaase baan been hayno intooda kaloo dhan ka awooday oo ka cod badan oo aad ku guulaysanaysaan ku fiican taas sumeer awol maanta waxaa ka weyn qaranka soomaalila qaabku la isku wad lahaa taasaa ka sarraysa nin iba ku yidhaahdo reer hebelbowl lahaa qaranka soomaalila baa ka weyn waxaan u garanay inay soomaalilan ay ku badbaadayso talaayo soomaalilan ee talaayo reer hebel inaanay ku badbaadayn maanta sida keliya ay ku diraysaa soomaalilan ay ku waaraysaa ee ay ilaahay ku sugaysaa waa xisbiga wadani waa cabdiraxmaan oon u dhiibanna xilka dalkanna wuxuu u baahan yahay cid ku dhaqda cadaalada uma baahna cid oo abtirsa abtirtiinta ha la iska diyaayo ha la iska maco taasi waataa waa taan idinku dardaarayo haddii kale meel dheer baydinka dooni in xamar u yaacda in meel kale u yaacda cadaaladda iyo waxay inoo ballaan inaynu mid ahaano oo laynoo kala sheegay ugu dambeyntiina waxaa madasha soo afmeeray murashaxa xisbiga wadani iyo hogaamiyaha xisbigaasi waxaanay bogaadiyeen ardaydii dugsiga qoryaale ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sannadkani talow dadka dadka kule wuu khasban yahay oo cid buu u khasban yahay oo cid baa kule waxa la yidhaahdo hagbad talow xaggay dadkaa ku sheegayaan waxay ku sheegayaan kulmiyaan awood kala hayn inuu barbaraandho iyo hoolaa iibiyo mooyaane awood kaama hayo deegaanka waa ogtihiin ilaa shan kun iyo googola iska diiwaangeliya qoryaale soomaaha oo halkan laba kun iyo googola saddex kun dadku dhow soomay joogin soo dadkii alaha dadka muuqanaya may lahayn dee dadkii waa kaa dadkii waa arkaysaana waa kaa gaar ahaanna waxaan ugu hambalaynayaa beesha abakar axmed ee kusoo beerteeda maanta ee waxa weeye wadani gaar baan ugu hambalaynayaa dhallinyaradii waayeelkaba intii kusoo beertay maanta ku cusbayd intii hore wadani u ahayd dhammaantood waxaan leeyahay waxa aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa dhallinyaradii imtixaanada fadhiisatay dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba ee somalilan dhammaantood ee kaalmaha sare galay aad baan u hambalyeynayaa waxaan aarusi hambalyeynayaa qoryaale aan maanta joogno wuxuu noobay meelahii ardaydii ugu sarraysay ay ka soo baxeen waa lagii dugsiyada sare kaalinta labaad inan baa gashay halkii kasoo jeeday degaanka kuwa dhexana ilaa toddoba kamidi
adigu sideed xubnood ka soo jeeday dagaalkani waxay galeen kaalmaha hore ee imtixaanadii laga qaaday jamhuuriyadda Soomaaliland waan hambalyeynaynaa xisbiga mucaaradu waa nala jecelayn ka farxinno dhallinyarada waan halkan si farxaddooda loola qaybsanno oo ay casho ugu samaystaan si kastaba ha ahaatee soo dhoweyntii wafdida xisbiga wadani loogu sameeyey degmada Qoryaale ayaa ahayd mid ka duwan dhammaanba xafladihii xisbiga wadani ku qaabilayay taageerayaashii tirada badnaa ee maalmihii u dambeeyey ku soo biirayay xisbigaasi waxaana xisbiga wadani uga dhignayd guryasamo iyo shacab muujiyey dabayl isbeddel doon cabdiraxmaan rooble cabdilaahi cabdiraxmaan trike kalsan tv degmada Qoryaale